saraakiilka yimid waddanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sameeyeen qorshe ka dhan ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana loogu talagalay in lagu ogaado ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland sanada ay haystaan dhufaysyada ay ku jiraan iyo tiradoodu inta ay leegtahay xogtana waxaanu ka helay ilo wareediyo aad ugu dhow ciidamada huwanta ah ee ay hoggaamiyaan garaadada bariga Sool qorshahan ayaa waxa uu ku cadeynayaa awoodda ciidan ee halkani ku sugan ee Soomaaliland leedahay waqtigan xaadirka ah in ka fool ka fool loo soo hor istaagi kari way warbixinteenna waxaynu ku soo koobi doonaa saddex qodob oo ka dhan ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qorshihii ugu dambeeyay ee ay dejiyeen Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa la ogaaday inay haysato awood ciidan oo aan loo babac dhigi karin afar sarkaal oo ka yimid waddanka Soomaaliya ayaana lagu wareejiyay qorshaha ka dhanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Laascaanood kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka fikirayay sidii ay u heli lahaayeen xogta ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada huwanta ah muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo durdurayay magaalada Laascaanood oo diyaarsan ayaa iyaguna arintaasi ku khilaafsanaa oo waxa ay doonayeen in shaqadii ay u yimaadeen halkani ay si toos ah u bilaabaan taasi oo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland soo wajahaan hase yeeshee waxa arintaasi diiday saraakiisha arintani gacanta ku haysay waxana ay sheegeen waqtigan inay lagama maarmaan tahay in ciidanka fariisinka go'ja cadde ku sugan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland la ogaado awooddiisa iyo saanada military uu haysto maadaama oo ay biime u arkeen waqtigan xaadirka ah in si toosa looga hortago oo ka fool ka fool ah kulankaasi oo si weyn loo rogay ayaa waxa lagu sameeyay qorshayaal cusub oo ka kooban saddex dhinac kaasi oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo awoodahaan inta ay tiradiisu dhan tahay sida oo kalena ah meelaha uu ka jilicsan yahay warbixintan oo aanu xogogaal ahaan uga dhigayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland digniin ahaan inay si toosa u gaadhaan ay muhiim tahay ayaa qorshaha koobaad ee ay saraakiishani jeexeen waxa uu yahay in ciidamo iyaga ka mid ah ay isu soo dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland si ay u soo ogaadaan awoodda ciidankani uu leeyahay iyo saanada military uu haysto ciidamada tan la soo qorsheeyay ayaa waxa ay soo beegsan doonaan saldhigga ugu weyn ee gobolka Sool ciidanka qaranka uu ku leeyahay oo lagu magacaabo Go'jacade kaasi oo ah duleedka magaalada Laascaanood waxana ay filayaan in halkaasi lagu soo dhaweyn doono oo ay heli doonaan jaanis ay gudaha ugu galaan si ay u qiimeeyaan xaaladda qodobka labaad ayaa ah in la joojiyo muuqaalada baraha bulshada lagu wadaago ee noqon kara warbixin ciidan taasina waxa ay ku keentay dhinacooda in la ogaado ujeedo kasta oo ay leeyihiin waxaana jiray ciidamo soo galay magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyay kuwaasi oo aan wax muuqaal laga soo duubin qorshaha saddexaadahana kan ugu dambeeya ayaa ay ka dhigeen inay isdhul dhigaan maadaama oo muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aanay ahayn mid xasiloon si ay u helaan kala daadsanaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga oo dhinacooda mar walba diyaar ah wixii wararee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed